waa qaybtii hal abuurka iyo heesaaga oo marti noogu yahay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hillaac. Nimcaan waxay dhowaan magaalada Jabuuti ku kulmeen wariyaha V O da Sagal Saciid Faarax. Qaybta koowaad caawaan idinku wareejiyo Sagal Saciid Faarax iyo Nimcaan Hillaac. Wanda waxay sagale nugorin waxaa ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed markasta ay joogaan taageerayaasheeda bahda V O oo adigu ugu horeyso. Wanda waxay diyaaradun baad saaran tahay muddooyinka dambe nimcaan ku baxay waddanka buutagay iga waran marxaladaada hadda horta sagalay beryaha dambe safarka ayuu iska batay laakiinse waqtiga ayaa keenaya inaan hadba safro oon soo galo oon safran soo galo horta ugu horeyn magaalada Jabuuti ah faamilkaygaa degan hooyaday walaalahay taas ayuu kaligtay inaan imaadoon ka baxo waqtiyadan soo booqanayo badanaana waxaan u badanahay Muqdisho iyo Nairobi horta labadan isbuuc soo dhaafay waxaan isku maray afar wadan ayaan isku maray falkaagu maasha allah meel fiican buu marayaa saadu bilowday kor baad usii socotaa maxaa kugu dhaliyay horta markii ugu horreysay fanka inaad gasho horta sagale iska wax ruuxaani ugu dhexjirtay iska rabaaniyana aad baan xiiseyn jiray inaan fanka galo ama inaan mar un heeso haddana kulli ilaahay uu aqbalo waxaan helay dad itaageero i garab qabta laakiinse aad baan jeclaa fanka inaan galo marka iyadoo kugu abuurnayd iyo janiskaad heshay heestii kugu horeysay qaado ma xasuustaa horta sagale waan xasuustaa waxaan weliba xasuustaa barnaamijka u horreeyay ee horeysiga aan qabto heesi aan ku soo bandhigay waxaa ahaayeen afar heesood balse badanaa dadku waxay aad iyo aad ay ilaahdaan heesta dabar ayaad kusoo baxday wallooyinu tookhiyo damqashada ka siimanay qalbi ku darsaday ba kelinnimo dareemeaaahorta fanka ka hor waxaan ahaa atletics ama ciyaartay oo qaybta ciyaaraha fuda ayaan ahaa maaamaorodkamatanfeerfeerkamaaahadwaaaqabsahorta waxaan ahaa ordada ahaa waliba ordada kuwa dhexe yaad isku group haydeen halkan Jabuuti waad joogtay markaa haa Jabuuti aan joogay horta dhalinyar badan baan ka xasuustaa ku iga waaweynaa ku iga yaraaba da-da naga waaweyn waxaa ka mid ahaa sida Ayaana Suleiman Xiis Bashiir dhalinyar badanoona hadda aan tirin karayn kulli waxaan islahay insha allah mar maad ku noqonay fankaagu wuxuu kasoo baxay Hargeysa aasaaskii fankaaga muddooyinka dambe Hargeysa kuma badneed hadda beeskaagu xaggee imika in muddaa Hargeysa ka maqanahay laba sano iyo xoogahaas waana ku tali jiray insha allah inaan mar un ku noqdo haddii la iraahdo kulli meel kastaa jeceshaha waxaa jira sababo keeni kara inaad ka tagto marka anigoona wax sidaas oo aaninin insha allah waan ku noqon doonaa bulsho badan baan ku leeyahay taageerayaal badan faamiliga iyo dadan soo wada shaqeynay oo garasho hore naga dhexaysay marka insha allah mar un lacagta dhigayaa kooxdaadii xidigaha geeska aad ku jirtay runtii bilowgii markaa soo baxayseen koox qurux badan oo dadka soomaalida oo dhan runtii qanciyo aada loo jecliya baa idin laakiin muddooyinka waxaa moodaa markii caan la sii noqdoba waa la sii kala soconaya horta saaxiibada xidigaha geeska xiriirkayga uu yaryahay horta qaarkood waxaa isku hay dambeysa maanta Hargeysa kasoo baxay aad baan u salaamayaa jiritaankoogana insha allah in sii fogaado aan jeclahay kulini waxaa soomaalida wanaagaa dhiba wada joog iyo wanaagiiba ayaana ka aan xamili weyne marka waxay noqotay inay xagga isku rogto aad baan u salaamayaa dhammaantood kulli wada shaqayntiina soo noqon doontana kulli wada rajeynayaa adug keliga maaha qofka ka tegay xidigaha geeska kuwa kale way kusoo biireen hadda sida u aragtaa hadda se yihiin iyo dhalinyarada kusoo biirtay xaggeed sileeda way joogaan dadkii ka tegay saameyn ma ku yeelatay mise qasab saameyn ma ku yeelatay haddii aan ka hadlo inta kusoo biirtay horta inta kusoo biirtay ma kala aqaan oo aada uma kala aqaan oo dabaday laakiinse inta ka tegtay saameynta ay leeyihiin mid la qiyaasi karo ma aha dad badan waxaa jirta waxaa la yiraahdaa xidigaha geeska sababta isku dhaceen waa sabab siyaasiyana ma wax siyaasad ku jirta amise wax idinka dhexdiidaa may hortiniyaho soomaali dhan baa wada siyaasiya wixii kor loo qaada ba siyaasadda ku ladhayaan waa waxna ka dhexeedaa siyaasad naga dheer waqtigii layga saaranay suudaan baan ku sugnaa laakiinse markaan qiyaasay aan isfirinayaho
يوروبا لو كنت حيوان سيدي هذيك اللي مسعنا وايو سيفت يوروبا كسعودي شبركا كل واحد ما اعرفه انا السلام يا دمان توت اظن مقمب ايو اسكود جوانو جارين اني كاساران وحد كاي مدي ماهي ها ها وحان يجي مدي ماهي انت كل وقت يو اسكون اكسنيبا يا لكن سعدنا سلاح تحي وكفر حسن هجريتان كوغا هستجع شاي إنا نكون صنطا قريا الشال سومار دي ميول بيجوغا هرتو حان آدو جعلاي هسا ديان إير كاغا قادو عيدي عرفان شو سارني بس عيدي سونا إرادي والله يلا مردمو أديودو ولي قدو حوادي من هسا سيواز كلاها صاحبي عمر بشير لحن كدو ده عمر باساري دياس إدريس موزيكا تومي walla suu tagay markay haysay muqdisho ku saaray kamid ahayd marka aan inta hore aan kaaga tabto waxa ay sidatan madamo aduyadu waligeen wax waadi man dan marka ka qawatsana ka qawatsana ka kala daayo daayo deli yaadi che hadi che patay hambaliyo kowran nolosha abnimada iyo arooska iyo jase ma sha Allah horta waxaan islaahay wajana ka maqnay guur aad iyo aad baan ugu digay horta aanu kan macaan ahaan dhaniiradana niyo waxaan lahayd in wax la guursado waxa weeyaan horta nolosha qoysku waa nolosha aad iyo aad u qaaliya ibi haddii aad baan noqdo wiil bay dhashay aad baan salaamayaa xaaskayga ayaan bashir run ahaantii ma qiyaasi karo sidaan habi ku ahay oo ahay iyo sidaan ugu faraxsanahay qof kasto single imi kuma kan arko news ka aroos ha guur baan ku horday qofkii haduu raalikay haduu raalikayn ee ma jirtaa hees xaskaaga du qaaday ha way jirtaa hees aad barre haaso saare wa heesii muqdisho saare beena kamid aan xaskaaga u qaaday waxa ismiin saaxiib maal maadi abdu habaad tarjumaa muusiga tumay waxa la xameeyay fanaan aad u jeclahay maxamed xasan xuseen la foole ka dambeeyay ninkaas ilaa hadda taageero telefoon aad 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 taa mulbul magaca ka qaadan gaar ahaan sidoo turkiis heesta ereyda waxa kamida kulli wad garan kartaa laba qof oo kala maqal in isku soo boholiyo wayan isku soo mareekan bijigta marka heestaasi qisada waxa anigu sheekeyni kan saaxib badan ahay Cabir Bahdi oo aqoon dhan mutasha waan dadku goreen mutashaaska aan isugu horbarnay kuu markan qisha tagay ilaa imkana sidoo isku daba soconaa marka heesasi miyey ku qaada sidda ila harero harfana ya galafti nafta fiis gelisa hasus ku ilmaysa ayan fiis gelisa hasus ku ilmaysa